munaasabadan xadhigga lagaga jiray warshadda Gamuur oo soo saari doonta taagiida waaweyn ee biyaha ayaa munaasabadaasi waxa lagu qabtay duuletka magaalada Hargeysa waxana ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdiilaahi Ismaaciil Saylice xubna kamid ah golaha wasiirada maareeyaha wakaaladda biyaha afayeenka madaxtooyada mas'uuliyiin iyo madax kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marti sharaf lagu casuumay munaasabadaasi xadhigga lagaga jiray warshadda Gamuur ee soo saari doonta taangiyada waaweyn ee biyaha ogoreelkaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha warshadda Gamuur Xaaji Daahir Maxamed Gamuur waxaanu ka warramay warshaddan soo saari doonta taangiyada waaweyn ee biyaha iyo sidoo kale waxyaabaha ku dhaliyay in uu ka sameeyo magaalada Hargeysa marka aynu warshaddan gudagalo muddo 9 sanadood ayaa daraasadeeda aanu wadnay sanadba sanad ka dambeysa ayaanu sii aanu eegaynay bal inay ka socon kartay in kale kamaradii aan ka soo iibsanay waxay yidhaahdeen warshadani way ka weyn tahay Soomaaliland Soomaaliland in laga sameeyo kuma habboona waxaanu lacagta annaga leh halkaas aanu dejinaynaa waxaanu talo weydiinay oo su'aalan soo weydiinay wasiirka warshadaha wasiirka warshaduhu qayb ka qaatay in ay warshadani halkan timaado wax soo saarkeedu Soomaaliland uu ka weyn yahay waxay noqonaysaa in dalalka jaarka ay dhoof la dhoofiyo si harka rasiid loo helo oo dibadda ay lacag uga soo noqoto saddexda dal ee nala jaarka saddexdaba way haddii wayna gashaa waxa ku jirta shaqo abuur waxaa loogu talagalay inay 150 qof ay ka shaqeeyaan geesta kalena xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda warshadaha mudane Shacayb Maxamed Muuse wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Soomaaliland mudane Cumar Shacayb Maxamed wasiir dowladaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland afayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Ciigad Deer iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Soomaaliland mudane Cabdiilaahi Maxamed Daarood oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen doorka ay warshaddan ka qaadan doonto kobcinta dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale shaqo abuurka dhalinyarada geesta galalkaasi waxaa ka hadlay ganacsato kala duwan oo markaasi ku aamanay mulkiilaha warshadda soo saari doonta taangiyada ee Gamuur hanaanka wanaagsan ee u hirgeliyay warshaddan madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdiilaahi Ismaaciil Saylice oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida tan warshaddan qiimaha badan ee walaalkeen Xaaji Daahir Gamuur isku soo kordhiyay dalka Ilaahay baa mahadle marka labaad waxaanu hambalyaynaa mana hadlaqaynaa Xaaji Daahir oo maalgelin aada u qiimo badan dalku soo kordhiyey alaabo aada loogu baahnaa runtii oo warshadihii dibadu u sameynayeen in maanta halka ku dhex sameeyo waad dareemi kartaan qiimaha taangiyadaasi ama marka la soo transport garaynayo waxaa laga yaabaa imika raw materialkeeda in hal taangi uu soo qaado inta laga samaynayo toban taangi laakiin marka dibadda laga keenayo waad garan kartaa intaas oo marka la soo saaray roojkii waxay qaadan karayaan marka waxay noqon ku dhiiray inuu maalkiisi geliyo si dalkan inta ka yadoo shaqo u abuuro oo alaabti halkan lagu sameeyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland waxa uu shahaadooyin gudoonsiiyay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka soo qayb galay halka uu sidoo kale gabagabadii soo kormeeray qaybaha kala duwan ee ay warshaddani ka kooban tahay